daawaday halka aad naga daawanaysaan waa barnaamijkii askari ee Amerika oo aanu idinka soo deyn jirnay wqooyiga Amerika, gaar ahaan gobolka Minnesota, waliba magaalada Minneapolis xarunteeda MTN. Barnaamijka quruxda badan waxaan ku soo qaadnaa runtii barnaamijyo kala duwan mar walbaaba anagu tixgelinna dadweynahana daawaday ee waqtigoodan oo hore in aanu markaasi isku dayno inay wax naga faa'iideystaan. Si kastaba ha noqoto, haddii noqoto dhinaca tacliinta, haddii noqoto runtii siyaasadda laftigeeda, inaan ku soo qaadano iyadoo ah markaasi dhinaca loo eegayo faa'iidada. Haddaba barnaamijkeena maanta nasiib waxaan u yeelanay runtii in uu gobolka Minnesota nagu soo booqdo Professor Suleiman Axmed Guuleed oo isagu ah Camud University, ka mid ah aasaasayaashii Camud University, haddana maraya waqooyiga Amerika. Gobollo badan runtii soo booqday. Waxaa halka ku weydiin doonaa haddii Allah u dalo ogolaado dhowr su'aaladood oo ku saabsan Camud University, taariikhdeedii, heerarkay kala duwanaa ay soo martay, iyo weliba haddeertoole ujeedooyinka ugu waaweyn ee ay ku marayaan socdaalkooda gaar ahaan gobolka ama waqooyiga Amerika. Ku soo dhawaa Professor Suleiman Axmed. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan. Alxamdulillah, waxaad salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Abdulmalik askar, aad iyo aad baan u mahadsantahay, waa soo dhawaa. Wagtay professor, saad ogtahay dadkii Soomaaliya dad badan baa markii dagaaladii ay bilowdeen waddanka ka baxay, laakiinse waxaad ahaydeen professoradii dhexda u xirtay inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed si ay dib wax ugu baran lahaayeen. Heerarkii kala duwanaad ee aad soo marteen adigoo wax yar ku soo koobaya, maxaad kala kulanteen Camud University? Horta waad ogtahay markii dowladdii hore burburtay, wax badan baa dhacayo dagaalo iyo xasilooni darro hadday timaado. Waxyaabaha ugu horreeya dhibtu gaadhay waa daayirta. Waxa ugu weynee istaagay waa waxbarashada. Meel xoogay xasilooni darro ka jirto, meelo dagaal ka jiraan, iyo meelo cabsiibo ka jirta ha noqoto oo aan maamulo ka jirin, waxa kaloo dhan way sii shaqayn karaan, laakiin waxbarashadu way istaagtaa. Waa dad yaryar oo isu soo ururay ama la soo ururiyey, xataa isbitaaladu way shaqeeyaan, meelaha emergency-gu weli dagaal socda dhex galaan. Marka waqtiga waddankii Soomaaliya la isu orin jiray, meelka gobol kastaba ha noqdee waa ay istaagtay waxbarashadii. Kuwii jaamacadaha ku jiray dabadda u soo baxeen, jaamacadihii way istaageen. Kuwii sekondariyaasha iyo primariga dugsiyada hoose dhexe ku jiray waxbarasho way istaagtay. Aduu sheeg ummad dhan oo daayirtaydii dabadda marayso, streetka marayso, inaanay xasilooni helayn waad garanaysaa. In badan dabadda usoo baxday dad iyagu waalidiintood bay soo saareen, soo raaceen dadkii dabadda yimiday, laakiin aqlabiyadii oo wax yarun baa soo baxay. Xataa kuwa dabadda jooga maanta boqolkiiba in yarbay ka tahay dadka gudaha jooga. Intii badan halkaasa ku hadhay ummaddan oo daayirteedii mustaqbalka wax tari lahayd ay halkaa wada fadhiday, jid marayso, suuqa usoo baxeen oo hal iskuulaan u furayn, hadda mustaqbal hay u soo socday muusan jira ka. Marka taasaa keentay dad dabadaha ka jira bariga dhexe u badnaadaan kuwii fikradda keenay in loo guntado. Marka in daayirtana sida qaalibka laba siyoodun baad mustaqbalkaagu xasiloon kartaa ama aad u hagaajin kartaa, adigoo xagga dhinaca waxbarashada ka mara oo siiya hub ay wax ku shaqaystaan iyo shaqadii aad u abuurto, laakiin waxbarashada horeysa. Khasab ay markaa noqotay dhalinyaro da'yar oo carabta joogta ay fikradda soo gudbiyeen, anana aan hawlgalay in marka loo sameeyo hoygay wax ku baran lahaayeen ee jaamacadeed, kuwii jaamacadda at least waxbarashada waqtigaa joogta waxa u badnayd ma aha mid markaa farsamo lagu abuurayo. Reer Galbeedka waxay dhahdaan waxbarashada jaamacadahoogu masalan waxay inta badan waxay u taagan yihiin ama ujeedadu ay tahay wax dhigid iyo research ama cilmi baaris. Halkeer waxaa ku soo kordhay in rajo la soo celiyo dhalinyartii, rajaha loo soo celiyo, dhaqankii nabaddana la soo abuuro, nabad peace process-kiiaba ma dhaqankii nabadda iyo rajo soo celin baa markaa anagu soo kordhay. Taasaa sababta ugu weyneyd markaa, taasay horta intaa laislaba gaadhin horumarkan imika aan higsanayna, in rajaha la soo celiyo, in xasiloodi aan faraha ka bixin, in daayirta suuqa joogta la xereeyo si macnalo loo xereeyo, waxbaridii ka burburtay dib loogu bilaabo. Professor Suleiman, waa gartay maadaama markaa dhalinyaradii iyo aad rajo geliseen, maxaadooyinkii ugu horreeyay aad ku bilowdeen muxuu ah? Halka ka cabir qaadanayna maanta meesha ay marayso. Waa fine, waad ogtahay marka jaamacad kula markii hore Soomaalidu lahayd tii waa tii burburtay. Jaamacaddii ugu horreysay ee la bilaabo ama la soo celiyo ama tacliin sare laga bilaabo waxaa laga bilaabay jaamacadda Camud bay ahayd, oo marka horena ahaan jirtay dugsigii sare ee ugu horreeyey ee waddankii Soomaaliland protectorate la odhan jiray, Ingiriisku xukumi jiray, dugsigii sare ugu horreeyey ayuu ahaa.
مركا وحن كبلوني لبا كلية دود وودينونا ويرايد وود مشتا ويرايد مد قالية مد بني آدم با لكن باهيدي باكرتي وما دول بالله بحنا لكن انت رقي مركات شوقا يكري يريدين مثلا وحو بطنا رقي يمدي معلمين اما ما مولادا كتري الله فولي جامعات الله فول كلية دي الله فولي جامعات دومات صماليات رقي يقون السيدم كان يمدي وحنو بلوني كلية دي وحبر الشدق وحبر الشدق ومعلم كان مركات تبابر إيساي وحلير هذا وهو يدا كلية دها كالوردر وين معلم لو تبابر معلمين في دكسية دستاري بدن كود الله فوليك إيمين تيرين مركو هوري الله فوليك صابحين واحد دبد أصور لوفي وحولي السير دقا يا أوف كورس واحد دقوبي واحد انتبه ويل حاين مركا إن دكسي تعليم تدن بس دي لوسو صار لوسو علين لهذا واحد كوحد انت إن معلم عصب الله تبابره تحاسا مركا ديرتي دقوب بلوني لابا بيري هوري دولي دي هوري هنتو داك بيهان تيرتي سياد بري هدا قناسيكي قعانتي تطبق علي حتى وانا تتكيني لو ادكت هايو باي مشتري اسك عادي هو في المجال وين باي هاي تد خبرات ولا ما هاي هو ماركتك السوق انت واحد كي يقان حساباتك واحد كي يقان ما هاي مالية دلفتي دام ان ايضا كليتي بمارينت بيزنسكا اما ما ملك جناسكا ان ديفلوب لا تانا وا بلوني رقم مركا يقانو سيدم واحد كل دقي تري نوا جوجين لبدا كليود لبدا برنامج او هري وحن بلوني معلمينتا يو قولاد ganacsiga labaas ahaayeen daba ta kulliida kan marka way dib u soo waqtay waxa jira barnaamij hadda xisab badan oo runtii dhinaca caafimaadka ku darteen kulliida medicine arinta iyada xaq u maraya horta waxa markii aan labada kulliido bilownay ayaa dhakhaatiir rag ah madaxda ka oo dr walhad iyo dr qoosi ay ka mid yihiin oo dalka aad looga yaqaan Soomaaliya oo dhan taqaano baanu ayaa yiri annaguna kulliidii baan u bilaabaynaa waxba maxalla caafimaadka أبسنا وانهايسي ولا وربل معلن كوا قرنينا إلا تاني وح كبدن بيو بحنتهاي ها قال بيو بحنتهاي معلمين تخصص لو بحنتهاي إذن كوا يرتين سنة كي سجا شيء بعد لو بحين سنة كي لبا سديديو سجاشن كي يس سجال يس سجاشن كي با خرنتي أنا جو حوج الله بيا سمي يبا يصير تاجر خرنتي أو أبسي يجا هايسي أنا وحباي سنة كي صدحات والله هذا كونها يا وحي مين دكتور والهدي دكتور قوسي وحي لهدي سيربي سو قادينو تراكوب انتي لغادي كري اوف كورس وا سومالانو سومالان با وحي لهادين ماشي 98 دختر با جوغا لحيه 84 كميدي مغالده هرغيسي جوغان او غوبلكا هرغيسن دور 17 برعي جوغان دور 17 اودل بي جوغان انت كلمه مغالو انكي لحدي غوبل 40 غوبل كلمه ماشي سومالان مركا جيرتي ميد بم دختر اما لا با جوغي ميغي اسكدا يده دغموين كودن هدي حالك بس انت نما كتشوكتين اما وي دمن اما وي دوفي اما وي دغوبي وحينو بني ادم نبدا وينو ميلك قد عينا بل اما انك يا هرو مركز سو جدانتي ورتو كنت عدادك عين كان لك ومركا يبي ومركا سن كروسن ان تجابو تجابا انه مركا كلني كليه دي عفماتك يا جنوري كوديدي لبدي كون يا كودي ايا لوغو داري كليه دي عفمات كمركا كو غوليست اما كان لخ كليه دد بو عفمات او كلي مري عمود يونيفرسيتي جامعه عمود كليه دي عفماتك تي كلكالياشا تي الكها تي عفماتك غودي بابليك هيلث تي فرسمده شيبالكا ما لابوراتوري تكنولوجي يا تي فارماسيكا لخ دا كليه دد بايما كمريانو حدا الى ايما سدح لغا قلين جبي سدح دي كلنا غودنبه اي ثينك كو يوريه كسوبخيا وا ما شاء الله وقت اي هدي جامعه ددكي غودها سدا او داداشه ددكي ديبد او سوبخاي iyaguna xaqeebay dadaalkooda ka galeen jaamacadda ma jiraan dad dad professor hadda markaan kula hawaan bilownay annaga kaliya iyo bilownay ma aha as a matter of fact jaamacadda amudid bilowgi 3 sano u horeeyay dadaalka ugu badan dadka dibadda waha oo dhaqaalaha ku socotay runtii iyo bilowgi 3 sano u horeeyay dibadda ayaa laga soo taagulay jiray dadan badnayn oo soo noqday markaa gacan siyo ka shaqeeyeen waa jiraan laakiin xaqqa waxa u badnayd dhaqaalaha ايو بدنيت ولي با رقي خليج كي يطمر كي خليج كي تشوغي كو انجريس كي يكو وغويق مريكن كا يا كندا با انت ساهرتوني قرمت كي اوغو هرري او الى مدو صدح دي سنة اوغو هرري كارهان آدي آدي سكو حلقامي او عمود مركي تمادنا انا كو كوبنين ريا اوضلوني ايوغو مالاها براروجين تا الى حاين يا ارورت كي لكن qaraan ka loo dhanaa Soomaalida oo dhanay loo bato xagga wqooyiga ama Soomaaliland ha u badatay laakiin cid waliba ay runtii
قعنك جيستي وكلها قايب وين قايب وين بكلها أنت تبدأ ويسكتير أنا سدنا ترى هذا دونر فتيق بكرة أما تقبحي هو دلالة ويسكتير تا حق عبي ويسكتير تا أما ده حقي بابي أودي كده يا كروك عادي برينس وقتي واحد شراء كم على كلا واحد شراء سوماليا كويالا أنا نحن كلي عبود يونيفرسيتي كم على هكلا واحد قصة مثلا أورو أيادو قصة مثلا urkaasi waa maxamed ciise intee jaamacadood baa sa ku jiray horta waad ogtahay Soomaalidu xaqiiqadana waa jiray sida dabada uu kala qaybsantay baa gudaha loo kala qaybsan yahay waa jiray oo danadii ma kamid midaysan hadda asaj toosa maaha Soomaaliland waa ta gooniya bulan qaybay leedahay maamulka gooniya from south central waa tan hadda maamul loo sameeyay جامعات هنا by the way قرش الدولات كم أيام مش كنت ميد ما ترتى واحد هاي نري يا مشي كدر إسكا حقصة أي أبطن عين فكرة ده هذا شيء جي سواه كنت ميد ييجوا ده نتأكلين يسيو رنتي ما هين أم أور كي مدين إنه إلا بيلا كجوان ولا سمع لكن تروف تاك أنت باهي باك أنت يو مشروع شير نتلا أورينشري أي إنه أنت يدين سجال جامعات هذا الصومالي وده وده هيك ترتي oo afar jaamacadood oo Soomaaliland laba Puntland iyo saddex Muqdisho ah dabato jaamacada la nagu xawilay Kenyatta University of Nairobi iyo ba hawshana la fulin jiray si aan ku aysu celino ayaa platform ka Somali Research and Educational Network umbrella oo samaysay ayaan samaysanay markaa runtii mashruuca ku saleysnay oo aan ahayn urur siyaasadeed laakiin ah educational platform oo deebbe iska xignaa dadka to be honest absolutely iska xignay waxaan samaysanay inaan we compare notes markaan isu eegno mal barnaamijyadii laakiin mainly deeq bixiyashan la hor fadhiisano unified platform and we look we are somalis exactly the ganasi absolutely aniga celino oo kolba NGO yar yar oo Nairobi joogaan waxa noo dikeed gareen oo aan mid baa afka wani kula hadal bay runtii ahay taas wakhti aad bumaasatay jaamacadda Nugaal University waxay runtii aad ugu faraxsanayeen hambalyo badan ay idin soo direen in ururkiin hadda ay ka mid noqoto jaamacadda Nugaal waa way dadaaleen Razaq iyo teamkiisa runtii aad bay u dadaaleen waan de jaamacad soo keyaan waana markii ay arjiga ay iyagu keeneen shuruuda Somali Research and Education Network shuruuda gaar ah ay leedahay basic in la fuliyo jaamacadda Burcayo iyo jaamacadda Puntland State University ba soo kormeeray markaa iyagana waa loo waa la qiray inay shuruudihi buuxiyeen shir maalin oo tahargeysa lagu qabtay ba runtii lagu admit gareeyay we are very happy in aan meel ka wada miisno umbrella-da guud wakhti aad baad u maasantay runtii dadaalka aad u sameysay ee jaamacadda iyo sida aad u organize gareysay iyaga laftigoodana jaamacadda Nugaal University hambalyadii dhanbaalkoodii waa aniga ku maasantay maanta runtii iyadoo ay ahayd magaalada meesha ugu horeysay Minnesota laga hirgeliyay jaamacadda Nugaal University wakhti barnaamijkiinan hadda dibadda ku maraysan aad ka soo bilowdeen Virginia, Ohio, gobollo badan aad ku mari doonteen maxaa ugu weyn qodobadeed horta Mareykanka imka ugu ma horeeyso waan iman jiray malaha saan hore kugu sheegana degree iyo hore shaadi hore jaamacadda Mareykanka ma ku qaatay oo state in Kansas Emory State University baan ka baxay beriga waan yareyno Soomaalida beriga joogtiiba ardayba u badnaa 800 ilaa 100 arday ayaa Mareykanka la joogay hadda intii olkina lagu magacaabo flight 18 aha ayaa imka 100 kun ay imka meeshii maraysa beriga ma jirin de sidii dadkii hore idu kugu maydaan soo horeeyno malaha waa ugu dambeysan baan u malaynaya saasun baa adduunyada Mareykanka ugu soo gurmayso wax ugu laga qaadaba ma aha berigi taariikhda la noo dhigi jiray waxa loo dhin jiray 1622kii dooni may flower loo dhin jiray oo Plymouth ka soo baxday iska soo baxay Pilgrim Fathers iyo xabeen jiray xujaaj meel la soo xajiye ma ayna dhul baxay la soo galay sidii bariga loo bilaabay wala soo gurmayo bariga waan yareyn halkan aan ku qaltay degree hore ki damana ingiriiskan ka qaatay marka intana way yar iman jiray marka ujeedada halkan aan noo yimid horta waxay waxay aasiisay martiqaadka waxa la Amit Foundation oo urunti dalaska ka register gashan mar weeyga Mareykanka halkan xagaana dhulka Soomaalidana aad uga shaqeeyay ay marti qaaday in bal xaaladda Amuud University aan uga waramo dadka halkan jooga masalix ku wada leh jaamacadda Amuud saad ka warqabto ma aha jaamacad caadi ah jaamacad kaliya oo ma aha geeska Afrika Soomaalida afka af Soomaali ku hadasho dhan waa lagu jiraa bal bulshada inaan brief gareeyo hor markayga iyo meelahan gaadhay iyo of course inaan xiriirdana samaysano iyo jaamacadaha kale aanu bahwadaagta wada nahayba waxaan magaco ku hadlayaa runtii inaan halkan ka imaado
oo gobollo dhowr ah Texas iyo Washington laba meelooda Sasekta Virginia iyo Ohio Denver oo ruuran dhalayna ay joogto Massachusetts na Washington halkana waa ku dambeeyay markaa inaan bulshada halkan degan oo masaalix jaamacadeena ku wada leh inaan si guud ugu warramo wakartay aad ba masatay ee sidoo ogtahay mararka qaar ko jaamacaduhu sidaan oo kale marka aad gobollada aad booqanaysaan waxa laga yaabaa inay recruitment sameeyaan oo ama day shaqaalay recruit gareystaan ama arday ama la kulmaan jaamacada ardayda jaamacadaha dhigatay gobolka Minnesota ma jira barnaamij idi ku jira in la kulantaan balna iyaga laftigooda ama camping ha u tagaan oo hasoo eega dhulka ama waxa taran frontier ku tara warta jaamacad dadka halkan jooga ay wada stakeholders kaga umbe kamidhiin tan ay yashaydi umbe kamidhiin ama ardayda yar han noqdaan ama dadweynaha Soomaaliyeed ee noqdaan oo dadka halkan jooga ay deelama yareysan karo absolutely laano ardada hata aan hayno in fara badan baa idinku fiiga ka bixisaan war halkiina flight 18 ka absolutely ka bixisaan waana ku mahadsantii qoysaskii baa u masruuftaan in badan absolutely oo dadkan jaamacadaha ku jira de waxad ka tiin xubin weyn oo mufiida daayirtana waxay noqon doonaan aqoonyaha ka mustaqbalka ama in maxadan baa meelahan abaabulku way noo gali karaan marka yes indeed intii iyaga iyo waalidintooda iyo iskaashi iyana talooyin bay la siinana talooyin baan u bixin marka horumarkuna wax ku yimaado wada tashiga guudeed dadku haday saa u kala fogeeyeen wiil very good waxa jira mashruuc la yiraado gabagabadeen barnaamijka hadii la hoodo la ogolaado mashruuc waxa jira ee UNICEF ay sameeyeen oo 3 sano Soomaaliya ugu tala galay waxay ku yaboheen 117 milyan in tacliinta Soomaaliyeed UNICEF okay barnaamijka UNICEF ay ugu tala galay inkastoo uu yahay tacliinta hoose haddana way ku jirtay tacliinta sare way ku jirtay barnaamijyada noocaas oo kala marka ay sameeynaan tii in lagu jaamacad uu kaga qayb qaataan horta niman baa NGO yoon baa iska iska yimid badanaaba anaga waxa ugu badan jaamacadaha iskaashiga iyaga horta jaamacadaha meesha wax ka helaysa iyada sahankeeda gasha laakiin meelaha aanu jaamacadaha wada leenahay sida tan ay ku timi sheernado kale midowga Yurub uu badan yahay United Nations kuma jiraan kulliyadaha sharciga waa caawiyaan governance kana waa caawiyaan ama kulliyadaha jaamacadaha dhiga ismaamulka iyo laakiin midowga Yurub ayaa u badan isna wax u badan yahay dhinaca tababarka macallimiinta marka hadii UNICEF arinta ay jirto inay sida u maalgelinayaan walow in makaanan information sugan aanu taa ka hayn dana kale waxa u badanaysa xagga tababarka macallimiinta ayaa u badan doonta insha Allah waxa laga soo gaaray taas u badan yihiin jaamacaduhu saad moodi saad ogtahayba markii horna daciif bay wadaan dhulka yaalaan oo boqolkiiba boqol waxay ku socdeen taageero dibadda ama shisheeye ha taageero walow shisheeye oo yaalla laakiin sokeeya u badna hadda ilaa xaddin ma jaamacaduhu iyaga cag hayso taagay oo hawl maalmeedka wixii kharash ku baxa ama macallimiin ha noqdo ama shidaal ha noqdo ama dayactirka fudud ha noqdo waxa hawl maalmeedka lagu fuliyo wuxuu ka yimaadaa dadkan aan adeega u qabanno ee Soomaalida ee arruurta aan u baro ayaa fiiga yar la saaro aan saa u badnayn waxaan sal looga baahan yahay hay'adaha iyo adduunka kalaba waa wixii horumar lagu gaari lahaa ama loo fidin lahaa kaabayaasha fasiliska iyo fasiliska jaamacaddu leedahay jaamacaddu leeyihiin bay u badan yihiin waa run in jeeyada horta hantidii Soomaali lahayd horta kuwaas ay inta badan loo dhiibaa laakiin de intan kareena waa ka ridana waxa anaga lagu talagalay waxaan ku arkay website-ka Ahmed University markaan ay Turkigo kale inuu ka caawiyo dhinaca technology-ga Turkigo jaamacadaha weli gaar uma gelin laakiin culka iyaga sharenet ahaan jiray Soomaali Soomaali ranka Soomaali Research and Education Network waxyaabahan ku guuleysanay waxa kamid ah oo gulibada maamulada ama dawladaha ka jiray ay noo nagu taageereen oo Soomaaliland warqad qortay oo qolada Soomaaliland u qortay in wadar ahaan aan wax ka raadsanay tabatay qaar horeyna computer noo siiyeen oo jaamacadaha buu Soomaaliland siiyeen kuwa Puntland siiyeen kuwa Soomaa South Central Soomaaliland siiyeen imma kana ay in intii ka badan noo soo wadaan oo taageero maaliyadeed ba ay noo soo wadaan waa taan ku leeyahay jaamacadaha Soomaalida oo dhan ba ka siman waa gartay ka soo qaad iyadoo gabagabada barnaamijkan markii hore aan jeclaan lahaa laakiin sidee sheekadan xisaha ee professor Suleiman oo maanta chaanis aanu helay waan jeclaan lahaa runtii qaybta dambe ee barnaamijkan hadii la wado lagu wada live kana de gobolka Minnesota oo ku sugayaan inay ku soo waan waxa jira mararka qaar kood in research laga sameeyo Soomaaliya haday noqoto caafimaadka ama haday noqoto sheegashada tiro koob oo kale
intee in lagba jaamacaduhu ku lug leeyihiin in researchadaas oo kale ay sameeyaan? Way sameeyaan jaamacaduhu midba sideeda gaarka ah oo sameeya researchka meelaha ay joogaan bay ka sameeyaan oo ama kuwo iyaga ku shaqale. Hadda masalan tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaado jaamacadda Camuud, qolada caafimaadkuna way sameysaan dhowr research oo weliba miyiga ay kusoo sameeyaan, magaalooyinku waa ka sameeyaan, kuliyadda beeraha iyo deegaanka jaamacadda Camuud imika mashruuc ballaaran oo Soomaaliland oo dhan lagu ablikaarayn doona ama lagu saameyn doona ay wadaan oo khudradda ka saamsan masalan lix walxood oo khudradda oo Ethiopia laga keeno baa tijaabe lix xilli ay imika hadda ku sameeyeen si markay ku guuleystaan loogu badiyo midhaheega abuurka loogu badiyo beeraleyda oo khudrad Ethiopia laga keeni jiray dalka lagu beero waa wadaan. Hadda waxaan samaynaynaa annaga iyo qoladan la yidhaahdo IOM walow fikrada aan lahayn haddana dee lacagtii bay yeesheen oo iyaga naga yar goobay oo naga dulgeliyey ma waa wada samaynaynaa laakiin inaan wada samaynayno kaliidiya marka hore ahayd laakiin imanka waxay iyagii baa aan wada samayno qoladan la yidhaahdo IOM-ta taariibka aan ku samaynaa tirakoobaxalada cilmi baaris bal exactly asbaabaha dadkan eryaya dhibaatooyinka la kulmaan iyo inaanu waxoogay talooyin soo jeedino waxay laga qaban kari lahaa. Waxa kaloo adu waxyaaba fara badan xataa tayada waxbarashada iyo dropoutka iskuulada ka dhaca maxaa ugu wacan waxyaaba badan baa research ku sameeya. Jaamacado kaloo iyaguna taas sameeya waa jiraan oo cilmi baaris meelaha ay joogaan u sameeyey. Marka waa shaqada muhiimka ah cilmi baaristu waa mara cilmigii baad abuureysaa waa basic researchka, mara cilmigii la haya baa la isticmaalayaa si mashaakil bulshada ay leedahay lagu xalilo. Jaamacadda Camuud University scholarship badan ayay gobollo badan baa looga yimaada. Imisa arday baa hadda dhigta ardayda say yimaada criteriyada ku xulataan? Waxaad ogtahay jaamacaddu waa horta meel dad oo dhani way tagaan, dadkii shuruudaha jaamacadda lagu gala buuxiya dee ka mamnuuc maha gaal iyo islaamba. Soomaalidu waa ka sixa jirtaa, waa dad wada dhasay beri dhoyto arali bal hadda eegna inta Camuud meelaha looga kala yimi 20 meelood baa looga yimi oo geeska Afrika iyo dabadaba u badan dhulka Soomaaliya degtay iyo dadka af Soomaaliya ku hadlay dabada ku maqan oo awdal miduna ka tahay. Waa walaan u sheekeynaya la warte jaamacadda waa tii meelba looga yimid, haddii gobolka ay tahay un la galo waa munishiibiyo jaamacad maha. Marka runtii ilaa 4,000 oo arday oo meelaha ka kala yimiday ayaa ku jira. Gabagabadii barnaamijka hadaan ku siinay jaanis Soomaaliya oo dhan ay ku daawanayso hadday noqoto waqooyi Ameerika iyo guudaha Soomaaliyaba, intii safarkan hadda soo maraysay ee la kulantay qolada iyadan flight 13-ka aad la kulantay oo Ohio ha noqoto ama Virginia ha noqotay, maxaad kula talin lahayd bay kulatay kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga? Horta waa run gobollada waan soo maray kulanno, Minnesota way ka baaxad badan tahay oo Soomaalida joogtay runtii waa dad aada u dadaal badan, waana oo dhexgale oo doorashada hadda dhawaan ay heleen runtii businessy ama meherado fiicanna ka samaysmay. Waxaan jecel lahay annaga iyo Camuud Foundation wada soconaana beritaba inaan isu warrano si weyn isugu warrano oo imika hadda waa dulmar uunbaan imika tan sameeyey si tafaasiil hoosa inaan beri ka sheekaysano. Runtii jecel lahayna inaan dheeloo yimaadaano balan isdhegaysano oo war kala qaadano oo waa ku invite kareena waana ka codsanaynaa berita inay noo yimaadaan. Waxyaabaha ka soo baxay ee talooyinkan of course waataan beritaba waan isu wareysan doonaa. Waxaase ugu muhiimsan un in da'yarta halkan lala dadaalo runtii annana waa lala taliyaa, laakiin da'yarta halkan in waalidka iyo dadka waaweyn inaana dhayalsan waddankani waddan cilmi ku dhisan. Cilmi haddaan la baran ama aqaan jaamacadaha lagan aqoon la baranna tartanku ku adkaanaya caruurta mustaqbalka intaa lagula dadaalo. Laakiin barahan iswarsan doona insha allah waatan xaflad ballaaran baa barri jirta insha allah oo Camuud Foundation iyo Camuud University oo dhan baa jointly u sameynaya. Wagata Professor Ahmed Guled aad iyo aad baa umahadsantahay.